فيلم كينا نو شان يا فان او مل يا اساقو مر او ويل كنقفو غا اهدو يقانا بالسر هيا ذا استيسا ديب غوصا بدل كس كنقفو او يهميد اهدو يقانا عن تكارين اساقو ان اسكول كو لكتو اي معلار داد او ديار يا عن تو حقا سي عن معاني كيس او يدينا يو حقا اي وحو مارا او سمعاني

ngong mid ku fashillanba ka gudbita leefalka koobaad gabadhaansi say wiilkan mashaadadeen soosi usoo kaxenayso xaafadiisii hore markuusa arkay xaafadiisi o u muuqta mid laga kala guuray sengfong xusuus uu galayo tobansan kahor wiilkaan iyo saxabkiisa oo xaafada dib ugu soo noqday arkayaan waxa u muuqda biriq oo xaafadooda weerar ku ah la yaabanayaas waxaas wx yihiin ayba arkayaan odi waa yeel ah marshal artistna brofeshonal ku aha oo la dagaalamaya wax huji madow qaraxsa meeshii ka dhashay labadan cunug dhulka kuwada dhacayaan xaggaana ku suuxaya كده تقول كان رصاصة كي إن تقال <سؤال> كل حاجة أذكي يروح وجهك مذوب الصعدة تقال كاسن مقدمي لقي جول وحن مذوب سأنا سلقي وويل كان يركوس الطورة ينوع كاسه. أود يويل كان كجرتا استعمالك هرو سد تصنع يو مالك ويل كان دي والدين تودي أو مشس وده ميتة حافدي دي كان نولين وعير بتحكي حاتم تبر ويل كان وأنا كسو melse ka fog iskuulkan kingyong waxaynu arkaynaa toddoba macallin kuwaasoo ka wada doodaya tartanka soo socda kaasoona caadi u ah iskuulkan lixdankii sannana hal mar la qabto laguna kala saaro toddobada macalin iyo ardada ay soo saareen aawooddooda halka ardadii todobadan macallina ay si qarsoodi ah u imaanayaan goobta arday kale oo todobada macallin mid kamida waxbarayay keliyana kooxda gabdha ay u badan yihiin hoggaamiyein uu tahay gabrlow shingshing layidhaahdo intayse quruxdii gabdhahan daadaawanayeen shan fang uu dibad iskeenayo iskuna hirrsinayaan gabdhihii badnaahalka sxabtiisii kalena meeshii kaga kala carirayaan shin singna ay wiilkaan sii daaynayso balse xaasidnimo iqaab ugu dhigaysa in jirkiisa noolayaal yayar ee gelisay kuwaa suo xotaala saari karin iskuulkiisa u yimaaday asxabtiisii iskudayaan in noolayaashii ay ka saaraan balse ay ku adag tahay ugu dambayntiisa degsi kuleelha gelinaya iyagoo isleh laga yaabay noolayaashaas meesha ku geliyan doonaan isagoosi ku dhowaa in nafsadda ay ka baxday gobadhii lin ee ahayd imaanaysa meeshaa dawan u wada tabdiadina dawa ku bilaabaysa wiilkaan yar kolkuusa arkay aad inl ku leeyahay linq erey waanku jeclahay u ballanqaadaenaa in hadda kadib si adag uu shaqayn doono si leefalkan koowaad uga gudbo tartankii todobada macallinsa oo soo dhowaa gabadhan ay aabbeed ka soo xadayso buug ay ku qornaayeen waxyaaba kuunkufuga ku saab siisan si wiilkan xaggaas uga sii baraatikeeyo waxay markaas ka dambeen wiilkaan uu si adag u bilaabaya tababarkiisa balse mar kasta u dareemo wax gubaya taasna ay tahay kuusha u xeerhan wiilkan yaar xirsigaana uu helay wiilkaan muddo toban sanaa ka hor uuna siiyey odigii waayeelka goorar la dagaalamayay wixii madooba warna uu henin wiilkaan in waayeelkaas uu ku wareejiyey dhammaan cilmiga kunkufuuga u lahaa sidoo kale kuushaan u dhiibay kuna yidhaahday sid ugu dhaqa siyaa badan iska tuur balse kuushaan aada u jalca darteed taa uuma samaynin kulkuusa arkay in leebalka kubad dhibaatada ka hortaagan in kuushan ay tahay go'aansanaya inuu tuuro tuurs islahaa danyar uu mashquulinayo kaasoona doonayaa isna in kuushan uu helo isagoo k cararay uu ku dambeeyey in o meeshas ku yaal uu ku dhaco kilitaankii biyaha kadibna wiilkaan ay wax maamulayaan awoodina in dib uga soo baxo biyaha gunta hoose ee biyaha ku arkayana wa aad u iftiimaya baars u us lahaa xirsigii gacantiisa ku jiray mar kale uu jahadu u bedelayo xoogna biyihii looga soo saarayo wiilisa danyeerkii uu bannaanka ku sugayay soo bixitaankiisa kadib gacantu uu ka qaniinayo dhiggiisa gacantiisa ka da'ayay kuna dhibcay kuushii ay sababayso inuu dheer ay iskeed uga soo baxday biyaha kuushii gacantiisa ku jirtana ay qarxayso dabadyed in iskudhegayaan kuushii iyo macaluusha iyagoona sababay in jawiga aad isku bedelo taawadayaalna ay ka yihiin toddobadii macallin iyagoona qiyaasaya in mar kale dib uu soo noqday awoda badneed ee magaceedu ahaa balaad sukin bed taas uuna lahaa nin hoggaamiya qabiilka dhan ah todobadan macallin ushaastiisaana isnaa muddo sanadooyin habaadigoobuu jiray markalese ay soo muuqatay darteed balaaydii ushaan iska lahaydiina ay daawada ka taahtaa ku amrayaan ciidamadiisa in ushiisa u keenaan wiilkaan yarse ushii meesha ka soo qaatay isla markiiba ay soo weeraraysa qof wejiga u daboolan yahay isagoos aha mid gungufu wax baan ka garinaynin si fudud luu garaacayo balse lugta nabka dhahaya xogyar kadibsa ardadii kale wax isla barnayeen soo gaarayaan goobtaiis rtaysnfan uu gabadhi lin un ahaad u sharaxayo sida waxu dhacaan gacamtiisa daanarkuu ka qanina kolkuu eegay haare ay ka muuqan bogsootana habeenkiisi hurdayeen isla gabdhi goor hor iskudaysa in ushaan ay ka qaadato markale soo weerarayso balse ushaan ay tahay mid diidaysaa in haweenidan meeshaay ka qaado iskuday kasta ee samaysanaa lagu soo celinayaa meesheeda iyadoo saddamacsaneed in wiilkan lafteeda ay ku garaacdo ushii ay kusoo kala firinayso iyadiina meesha ku suuxaysaa suuxdiisi xigtay wiilkan kullkusoo taosa arkay gabdhiagtiisa jiifta taana aad ula tacajabayo damceeda leeyahay waatana qaado si nabadan meesha uga tag balse ushan ee tahay mid markasta wiilkan magnit ku ah meel in uga socon kolkaysa aragtata meeshaa kaga tegaysa maalinkiisa laba arday oo ka soctay tiim kale uu imaanayaan shanfang kooxdiisa la socodsiinayana in tartankii aad u soo dhow yahay taasoo macalinkan iyo ardadiisana cabsi weyn ku ah maadaam ay ka baqayeen inay guuldaraystaan shongfangse oo u socda tababarkiisii maalila ahaa arkayo gabadhii liin ereed uu jeclaa oo habsiinaysa mid ka mid a ardada ay iska soo hor jeedaan koluus كبدي على نطهاي أد وح ما نيو ملبورس ماذا قيل أفك فرنيا تيس أم غلين أسحب تيسي سويدين المحاكو عويل كان كصد دبع الريان بس إسمع عكت وح يو سان لوجان جعل ترتيس نو عبادي يي كجدار سوجان يو وح إرسني قبلي جاره سكديس وشني كقعدته قد سحق سكيا أي وذي ماذن ويلي كبر أنا تميت سكديس وشني كقعدته أد سو سكديس ويرتوير سو wiilkan bilaa kungufuuga ah xaggaana ku suuxaysa isagoo sa sugay intay gabadhaan ka soo toosayso aragtana inuu dar yeelayo ee uu furayso laabteeda iskuna barees xaggaas magaceedan la yidhaahdo baayaaw ugana sheekaynaysa in hooyadeed iyadoo yar ay weysay aadna iu jecashaha markasta meelaha buuqla'aanta ah inay tagto isna wiilkan uu qisadiisa uu sheekaynayo uguna soo gebgabaynaya hadalka maalintuu kungufuuga caan ku noqdo in isaga iyo iyada meel jawi degan ah maakhaan wuxuu ku samayn doonaa meesha ugu dambayntiisa maalinkii tartanka oo la gaaray dhammaan toddobada macalin ardadooda meesa isku keenayaan koox kastana looga baaxnaa todoba qof balse iyagoo tira badnaa macalimiintii ay tuurayaan kubad taasoo hal koox kadhigaysa in si toosau gudbaan tartanka dhammaan ardadiis u hawadaas ku bibiidayay si kubadday usoo qabsadaan shinfen u yahay mid aan ta awoodin maadaama kukufugiisa uusan ku filnaynin waase mid kubad dhulka kusoo dhacdo iska qabsanaya balse gabadhii sinsin ahayd hogaamiyan u ahayd gabdhihii ay kusoo tuuraysa wiilkan kubad kubaddaan warqad ku dhex jirta ahayd nombar taasoo micnaeda tahay in tiimkiisa si bilaa tartana u gudbi doonaan wiilkaan yarse kolkuu ta arkay u maadcinaya gabadhaan balse ku leedahay inaysan doonaynin in si bilaasha tartanka u gudubto oo gabar ahdaaan ay tahay doonaysana in awooddeeda dadkaay u soo bandhigto tartankiisa oo bilaawday kooxo aad u fara badan cirkaan loo dirayo cintaas kadibsa habeenkii arkayna gabadhii shanwing ahayd oo xagkaas ku tababarnaysa oo muuqatasa mid aad u xanuunsanaysa macalinkiyadiis oo meesha isgu yimaaday ku leeyahay inays dejiso balse gabadhan qorsheeda ugu weyn uu yahay in macalimadan teedaad darteed u guulaysa tartankan maadaama aysan doonaynin in ceeb Lama lama filan, so jiito laguna tilmaamo macallinkii uu xumaa wareeggii labaad oo tartankaas u bilaawday songfann uu ahaa midka dagaalamayay lama filaan wiilkaan ushiisii ay difaacayso qofkii ka soo horjeedana sifadood uga adkaanaya arrinkaasta si uu isaga la rab u muusan noqone songfang uu ku aadayo saaxiibkiisii yaraanta labadoodiina ay wada dagaalamayaan ushiisa oo dhinaca ka dagaalamaysay saaxibkiisii tartanka uu xaggaas ugu harayo kuna eedaynaya wiilkaan inuu yahay wiil yaanoola ah awooddiisana dadkii ka qariyay songfangs oo taas aad uga murugooday xaggaasnauga tega saaxibkiisii yaraantago'aansanay dhanu iska tuuro maadaama iyadi sabab ay u tahay intas kadibta isaga saaxiibadiisii oo guushooda udabaaldegayay macalinkiisii meeshaas uu imaanayo darbana la dhacaya wiilkaan ku eedaynaynaa in qof kale cashiro uu ka qaatay maadaama iskuulkaanadhigtaan sharcigiisa uu ahaa in ardayda keliya waxay ka baran karaan macalimiintooda ugudambayntiisa macallinkan ogaanayo in qof ka tababaray qof kaleusan ahayn keliyana gabadhiisa ay tahay balse weli uu yahay mid aad ugu xanaaqsan xaaskiisana isku dayayso in xaalkiisa ay tejiso saqdiilisahabienkii wiilkaan eegiisa uu soo jiidayo isagoonakeenagoo usugna gabadhii quruxleeda ahayd shunhong u muuqata mid aad u xanuunsanaysa xaalkiidaas oo aad u xumaa usoo jiedanaya in tartanka aysaga harto maadaama biridoo le faynaalka isaga iyada ida tartami rabeen balse ku leedahay habarteeday ka taa maalinkiisi xigay fynaalkan ahayd dadagaalamayana sunfan io suwashii wiilkaansi oo haysan ushiisii sifuu dhaawcay aad u daran la gaarsiinayo balse uu yahay mid aan isdhiibaynin ugu dambayntiisa gabdhin saftis la soo baxday islaaidna dhuuntaga gili lama filaan ushiisii meesha ay ka soo muuqanayso iskuna dhigaysa saftiwar bbadna wiilkiina hawadaas arintau u biido tamacsan yahay in gabadha usha uu ku karaaco kolkuusa arkay dhiig sankeeda ka socday ka qaleynayo arrinkiina todobadii macalin xaadir a u hayeen ay ka shakinayaan wiilkaan yar ushaasna u aqoonsanaya inay tahay tii qabiilkii kasoo hor jeeday ninkii hogaaminaya uu lahaa waana kuwa xerxeraya wiilkan yar si ay baaritaan ugu sameeyaan dhinac kale qabiilkii iska lahaa ushaan ay dhulka ka soo baxbaxayaan siay isu dilaan ardadii iskuulkan ku mashquulinaya ooyinta cunug yaar keemihiisa gudaa u soo galeen wixiina baaris lahaayeen balow ay dhahgalayso iyagii dhexdoodana isdila intaas keliisa maahae bahalo kale iyan iyinku dhulka ka soo babaxaya dhammaynayn ardadan waddadan u nadiifinaya hogaamiyahoodii oo ku wajahaandhanka iskuulka baaritaankii todobadii macallinsa ugu dambaynta ugu soo gabagabowayay in wiilkan uusan ahayn saay u moodayeen arrinka u shaana nadiifuu ka yahay isla waqhtigaas qaar ka mid a ardadii xaggaan ugu imaanayaan iyagooan u sheegaya dhacdii ka dhacday dhanka kaynta ka horsa intay meisha ka tigeen xerxereya wiilkaan anyar kadibsi gabadhi bayau ahayd ka soo muqanaysa meesha u qasbaysana inuu raaco balse ay tahay mid ka diidaysa maadaama u islahaa dad raacdo macalimiin intaad ayaa kaasii shakinayaa balse sanka feerka geelinaysa kolkuusu suuxay ka xambaaraysa meesha wishiisa ay leedahay ka joog hawadin wiilka balse tan ay khiyaano ahayd bayawna ay been sheegaysay u keentana wiilkan aabbaheeda ooba ah ninka hoggaamiya qabiilkan ay iska soo horjeedaan wiilkaan uu aada ugu murugoonayo hiyaanadii lagu soo sameeyey isla markiise gabadhaan aabaheed uu weeraraya wiilkaan halkeedna ay aabaheed ku qancinayso bedelkii uu dili lahaa uu arday ka dhigto balse warkeeda la dhagaysanaynin kolkaysa aragtataa awooddeeda ku difaacaysa wiilkaan hasaaate laga awood badan yahay uku arkay in xaaladdu xun tahay ka baraya uushiisa inay badbaadiso waana mid weerar ku qaadaya wixii madooba in yar kadibsa toddobadii macallin xaggaan soo gaarayaan iyana weerarna dhankooda ay ka yihiin gabadhiisi baaya u ahay daawcdanan uu soo gaarayo kadib markii la dagaalamaysa lin ir iyo shuushin dagaalkaansi u baaya aabehed ku awood badnaa toddobadii macallin ay yihiin ku iskaashanaya isticmaalina sixirkoodii jhanvans kul ku arkay awooddantooda oo u muuqda tii birikda ahaydna goor hore tii xaafadooda lagu baabiinayay qiyaasayo in macalimiintan tiisaa kuu ka dambeeyey dhimashada waalidiintiisa isagoo saarka macalinkiisii o awooda ka sii dhammaanayso go'aansanaya inuu caawiyo dhaxdana ka soo gelaya dabkii meesha ka shidhnaa uuna ogaanayo in kungufuuga <coughs> nuco kasta uu aad u yaqaano midna aysiisay u shaan tobankiisan uu tababaranaya mid uu ka helay kuushiina iyadana sidoo kale mid ay siisay kolkuu saarka baaya w aabaheed uo todobadii maclim ugu digayo in wiilkan uu yahay mid balaayo ah iskuulkoodana siduu dhaqsiyah badan ka saaraan xaggaana miriqa kadhahaya macalimiintiisaoo taa ka baqay go'aansanayaan in wiilkaan quda ay ka jaraan halkiina u ka bilaabanaya wiilkaani todobada macalin macalinkii wax soo baran uu ka mid yahay isagoose ul kudhifi rabay gabadhiisii isku dhigayso taana ay ahayd middii uu jeclaa si xunna u dhaawacaya iyadoosa taabatay gacadda shinfang uu xasuusanayo beri ay yaraayeen ka dalbanaysana jeceylkeeda in sidai caadigeed uu kusoo noqdo shinfankiisi doqonka ah uu ku soo noqday u waxba ka gaarin maadaama jaceylkiisii ay mar horeba geeriyootay gabadhiisa shuaashin ahayd macalimaddeedii ay ku leedahay soo dil infan tiisee marka hore diiday macalimadeeda ay ku hasbayso weerarna kusoo qaadaysabalsewiilkaan سعدين وشكله يا مت كمل السحاب تيسي كبر هي نجيب إن يسيد يسويل سي كا ويرك كل بعضنا سلم عن كيسي ودفاع حيو إن مش أنا وقتها سكولكا مرت من إسكول كا تب وصل نغون ويرك كيس دحات وجه وهذا كل ميان حسو إن حسوس نسو كاره رعومات كي وفي ذن يجي وأقولان إن وقتها مش أنا أنت بس شام فان وحكا كسو حمبار يا بايا وقبلي دعو عنيد ونسو ده يا قابل أبوخ آه ما وروحنا قبلي سشام هم أهيد أي تصدقون فيلم كيسي جوال آه ayau kugabagaboobayaa kumaasiday daawashadaada waxaa noo balnaa filmka leh jaw